madaxweynaha cusub ee Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan kula qaatay gudaha aqalka qasriga madaxtooyada Soomaaliland madaxweynihii hore ee Soomaaliland Mudane Daahir Yaale Kaahin kulankan madaxweyne Biixi iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliland Daahir Yaale Kaahin ayaa lagu gorfeeyay arrimo badan oo ay ka mid ahaayeen sidii loo siyaanba qaaday horumarka ballaadhan ee ka hanan qaaday guud ahaanba Soomaaliland iyo sidii loo dardar gelin lahaa xidhiidhka ay Soomaaliland leedahay wadamada beesha caalamka si ay Soomaaliland saaxiibo badan ula yeelataba la yiri wadamada dunida madaxweynihii hore ee Soomaaliland Daahir Yaale Kaahin waxa uu duceeyay isla markaasina uu la dardaarmay madaxweynaha cusub ee dhawaan talada dalka loo dhaarin doono Mudane Muuse Biixi Cabdi asagoo kula dardaarmay in qaranka ugu adeego sinaan iyo cadaalad asagoo duco iyo hambalyeynay isu raaciyay madaxweyne Biixi ayaa dhankiisa asagoo u mahadnaqay madaxweynihii hore ee Soomaaliland Daahir Yaale Kaahin isagoo sheegay inuu qaadan doono talooyinka uu soo jeediyay madaxweynihii hore ee Soomaaliland Daahir Yaale Kaahin madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu wadaa in 14 bishan December aynu ku guda jirno loo dhaarin doono talada dalka Soomaaliland iyadoo wixii intaasi ka dambeeya uu shanta sano soo socdo uu majaraha u qaban doono qarankani Soomaaliland Cabdi Samad Cali Axmed Star TV Hargeysa.